xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay heshiiska la dhaxdhigay laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay qayb ka mid ah deegaanada hoos yimaada ceel afween. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya Samaale Cabdi Karinle. Kadib culaado iyo diirido muddo soo jeetamaysay in daba socdin heshiisii iyo dadaalo bura oo ay sababeen culaado dhex taalay muddo, beelaha wada deegaanka ceel afween ayaa maanta xal nabadeed laga soo saaray kadib gogol nabadeed oo maalmihii la soo dhaafay ay salaadiinta guud ee Soomaaliland wada dhigeen deegaankaasi, kaasi oo xal nabad loogu dhex abuurayay beelaha wada dega deegaanka ceel afween, kaasi oo muddo dheer ay colaadi dhex taalay. Salaadiintan ayaa maanta soo gunaanaday colaadaasi iyaduna ay gacmaha isu saareen labadaasi beelood, isla markaana hubkii iyo dirirtii gogoshaasi ku soo afmeerantay. Haddaba arrintaas ayaa waxaa isla maanta ka hadashay xukuumadda Soomaaliland, iyaduna ay bogaadisay hannaanka ay salaadiintu u soo gunaanaday dirirtii muddada socotay ee deegaankaasi mugdiga gelisay, islamar ahaantaana beelaha wada dega deegaankani ceel afween muddada dheer dhextaalay. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed oo u heliya wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ana afhayeenka xukuumadda Maxamed Muuse Diiriye oo maanta gudaha magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa bogaadiyey hannaanka ay salaadiintani u soo afmeereen ee dirirtii iyo culaadii dhex taalay, iyagoona ay sheegeen ka xukuumadahan ay adkaynayaan amniga iyo sidoo kale inaanay dib u soo noqonin colaadaasi beelahaasi dhex martay muddada dheer. Iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac ee muddada arrintaa shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay, halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyagoo iyaga dhexdooda maxaanku dhahdaa iska shir wada shiray ka wuxuu ka furmay shirkii magaalada ceel afween si aad iyo aada u qurux badan oo walaalnimo leh oo sokeeya leh oo tol iyo xidid leh oo deegaan leh ayaa saaka shirkoodii ay u fureen go-aamo rasmiyan oo maxaanku dhahdaayay lagama maarmaana oo midhadhal ah oo dhaxalgalana ay uga soo jeediyeen. Maanta halkan waxaa inoo ognahay waxaa ku shiraaya dhammaan golaha wasiirada oo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu hoggaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada, waxaa la go-aan lagu qaatay in la hambalyeeyo anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynaynaa oo u bogaadinaynaa oo u baarigaynaa maxaan ku dhahdaaye qaraarka ay soo saareen labada dhinac. Waan ku barbar taagannahay, waan idinkula jirnaa, waan idinku xoojinaynaa, aad iyo aad baynu uga shaqaynaynaa. Nolosha ayaa waxayna faraysaa, meeshay nabadi taallo ayaa nololina taallaa oo horumar yaallaa oo bulshada guud ahaantii iyo gaar ahaan inta maatada ah ee jilicsan ay dantoodi iyo noloshooda ku jirta. Waanu idin hambalyeynaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Aad waxaan leen hambalyo, waa idinku bogaadinaynaa hawsha haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaas ugala sii dhowaataan, aad tuutaha u xidhataan, ha guntiga u giijsataan, u soo jeedaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu muxuu ahaa habboon aada hawsha ay nooga soo gabagabaysaan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. Waxaanu leenahay raganimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawsha inaad soo afjaraysaan. Samaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.